طبعا رقبت رقبت افراد وركوا على اللي عندنا زيادة عالم كلن دنيا وركوا قدم لي جان كجا ولحدي بيش سبتمبر لبعتن لبعتن يلا بوا معلمه سالسة دواش رقمها على برامج كذي صدح ضحى هجم تي في بيجرين واتكذا واكر تنسوق البرامج كني بهاي نسي هل كان برامج كله أيات قاهي ستان ورفري تي في وحنا تيرن إن أي دوانا أقط بضو يبرامج شو أي دودو حسالة إذا صورنا دي بيدم بركون جاي بي كركين ها هذا دواش رقم سكست إيميل كستون دكما قرصانة أديات بيدك هذا اللي اسمه كان إذا صورنا جاي دولة دالكا إسرائيل ayaa markii ugu horeysay waxay qiraatay in laga yaabo in ay ugu dileen gabadhii wariyaha hay'ad ee aftahanka hay'adda loota shirin abu aqli taasoo in badan ka hadli jirtay TV-ga Al Jazeera uguna hadli jirtay dadka reer Falastiin oo ay mar walba xuquuqdooda ka difaaci jirtay kaamarada iyadoo markaasii taagan daanta galbeed shirin ayaa la toogtay bishii May iyadoo oo doonaysay in ay war tabiso hase yeeshee Israa'iil oo isbiinbiinaysay ugu dambeyntii waxay sheegtay in laga yaabo inay suurtagalnimada aad u sareeyso in si aan kasma ahayn askari ka tirsan iyadoo waxbad u helalisiyay hase yeeshee qoyska reer aqal ayaa waxay ku tilmaameen in gabadhaasi dilkeedu uu ahaa mid kasma markii la diray 12 bishii May waxaanu ognahay ayay yiraahdeen in kasma loo diray waxaanu kala ognahay inaysan run sheegaynin waxaanu kala ognahay ayay yiraahdeen inaanu doonayno in cadaalad laakiin cadaalad yaa kasi weeyaa kuwan ayaa lagu qoray war qoraalay soo saare qoyska ayaa sheegay in dawladda Mareykanka oo ay dhalashadeeda haysatay gabadhaas ay ugu baaqayaan in ay sameeyso baaritaan cadaaladna loo helo warka qoraalka Israa'iil soo saartay waxay diiday in baaritaan lagu sameeyo doono isla markaana la ogaa doono qofka dilay iyo arrimaha isbada lama geli doono ayay yiraahdeen lamaana maxkamadeed doono qofkii dilay lama daba geli doono kiisna laguma furi doono ayay sheegay qoyskaygu awelba ma uusan filaynin in ay yiraahdaan waxaan qaadanaa dilkan geysanay mas'uuliyadiisa ayay yiraahdeen qoyska aad u caraysnaa gabadhu hadashay qoyska afyan oo leedahay liina ba aqla ayaa waxay sheegtay in qoysku ay la talal dhacayaan wali inay kasoo kabtaan dhimashadii foosh xumeed ee qoyska loo geystay hay'adda loo yaqaan btselem oo iyadu ah hay'ad sheegta in xuquul insaanka u doodoolayra Israel Human Rights Group ayaa ku tilmaantay dilka abu aqla in uu ahaa waxa loo yaqaan rasaasta kufur oo ah siyaasad ka jirta dalka Israa'iil rasaasta kufur waa policy waxa ugu yaraa open fire policy open fire policy go haweeye waa arrin ay Israa'iil isticmaasho oo lagu siiyay askartida laguna tababaray in markay doonaan rasaas furaan qofkay doonaan dilaan way waxa doonta dil way ayadoo oo marka loo jeedo waa Falastiin oo dadka la dilay dadkeeda ma dabcan oo wadankeeda kama jirto arintaas ama dadka ayda Israa'iiliinta ma waa markay joogan daanta galbeed iyo marinka qasa iyo dhulka ee Heestaan iyo bariga magaalada Qudus dhulka way sideebay horta dhulkaasi uu kala xulxulan yihiin maalin dhowto waxaa soo baxday sheeko kale iyadoo la yaab leh marba ay ka sheekeyn doonaa ama warbixin ka diyaarin doonaa ku aadan inay soo saareen inaan loo haasaawategi karin daanta galbeed hadii loo haasaawategayna ay soo sheegaan bay darad soo saareen inkastoo arintii la sheegay dib loo dhigay tusaale ahaan waxa weeye dad Falastiiniyiina ayaa dhinaca Qudus jira dadkii markaa dhulkan waa dhul isku wada dhow magaalooyin isku wada saarsaaran ninkii markaa Falastiiniga hay'ad ama qoys ama qaraabo kule ama gobol ka soo shukaansanaya ama aroos ka soo gelaya dhinaca daanta galbeed wadan la kala xidhxidhay oo guriyo la kala dhaxdhigay oo beerihii la boobay oo dhulkii la boobay weeye waxay yiraahdeen waa inuu isdiiwaan geliyaa ama waa inuu dabcan sii sheegaa marka adiga privacy-gaaga iyo meel marka u baxaysid waraad xafiis dawladda intaas taagto tiraado waxaan aadayaa xaafad halka ku taalo saas ma sameyn kartaa maalinkaas arintaas ma jiro qof sameyn kara arintaas waxda bay sameeyeen marka arintan waxa ka mid tahay waxyaalaha ay sameeyeen wax loo yaqaan rasaasta kufur sidaa daraadeed hay'adanu waxay tiri saddex kelmadood oo la yaab leh bay soo qortay waxay yiraahdeen horta arintaas oo gabadha ay ku dhimatay waxa weeye rasaasta macna la'aan ugu fur dadka Falastiiniyiinta ku waxay tiri oo kale tani ma aha bay yiraahdeen baaritaan waxa weeye bay tiri waa cadayn baabi'in tani ma ahayn ayay tiri khalad ee waxa weeye siyaasad waa policy hore daba socdaan open fire policy waa barin siyaasad oo loogu talagalay sidii baa loogu talagalay waa macnaheedii wuxu ka wadaan waa sidii loogu talagalay bay u dhacday wax walba khalad ma ahayn oo gabadhii khadaaba xabadii ugu dhacday ma ahayn waa siyaasad loogu talagalay inay ku dhimaato dadkuna ku dhintaan sidaas beenbeenta dadka lagu dilo weeyaan dabcan si kale hadii loo dhigo waxay kaloo yiraahdeen tani waxay u baahan tahay Israa'iil in dambiyada dagaal ay gashay iyadoo isku ma xisaabi kartay adduunku ku xisaabiyaa hadii kale la iska aamuso yiraahdeen halka aad garasho tan rukuu ala dhiga cadlansiyada ruushku wuxuu ka laabtay in deegaanada ka tirsan dhulka uu qabsaday ee ka mid ah magaalada Kharsan dhinaca koonfurta dalkaasi dhawaan ay ku habsadeen in ay gabi ahaanba ka fuliyaan wax loogu yeeray aftida beenbeen ahayd halkaas ay ka fuli lahayeen oo ahayd in dadka la weydiiyay inay ku biirayaan Ukraine iyo in kale sidaas waxa sheegay in la toojiyay ku xigeenka maamulka ee ruushka halkaas uu magacaabeen oo leedo Kirill Istramuzov Mr. Muzarovov waxa uu sheegay in la joojiyay aftida halkaas laga qabalaha kadib markii amaanku soo taray xumaantiisu sidaa daraadeedna loo baahanyahay in la sii wado dagaalada lagu hagaajinayo amaanka
madaxweyni hore ee Mareykanka oo gurigiisa quruxda badan ee Mar-a-Lago ku yaalla hadda koor laga soo saaray waxyaalo aad u badan iyo xogo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku guuleystay maxkamad inay joojiso in cadeyntiisa gacanta loo geliyo hay'adda kaliya FBI ay ku garhaato sadaradna loo magacaabo baara khaas ah oo rayid oo laga soo dhex doorto dawladda ama dadka public laga soo dhex doorto laakiin khabiir madax banaan loo magacaabo cadaalada sidaas waxa xukuntay maxkamad ay xukunto weyn leeyahay Aline Cannon taasoo amar ku bixisay in aan gabi ahaanba wixii laga soo qaaday Mar-a-Lago aan la daabicin isla markaana dadka la wadaagin tan iyo inta qof gaar oo baari doono madaxweynaha hore ayaa ilaahay haddirta wuxuu ku doodayay in aysan jirin haba yaraatay wax muujinaya in ay khalad ahayd in la qaato waraaqihii isagu halkaasi uu qaatay ninkii gabadha masaarid ahayd dilay ee shalay ka sheekeynayay ee guursadiiday qoyskoodina u diideen ee sheegay gabadha intuu doonay ayadii la sheekaystay wixii oo dhan iswada taageen ayaa isagana ugu dambeyntii istoogtay 29 jirkan la yiraahdo Ahmed Fathi Ameera ayay booliisku xaqiijiyeen in uu isaguna istoogtay kahor intiisan ciidamada booliisku aysan qaban isagoo isku toogtay isla deegaankii uu gabadha ku dilay ee Tuuq Tanbisha sidaasi waxaa lagu sheegay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay gobolka Manafia oo dalkaasi ka tirsan sidaasna waxaa la sheegay isaga inuu ku tagay dabcan wararka wala dhici darasada Iran waxay sheegtay in ay dalalka reer Yurub ay ka iibi karto gaas dabiici ah hadii loo ogolaado in cunuqatayn laga qaado Iran waxa la aaminsanyahay in ay dalka labaad ee ugu tabarta badan dhinaca gaaska dabiiciga ay noqon karto laakiin ilaa hadda ma haysato agabka u sahlaya inay ku soo saarto gaaskaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Nasir Qanani ayaa sheegay in dalkiisa hadii laga qaado cunuqmataynta ay noqon karto goob markaas caawisa arinta ayaa imaanaysa iyada oo madaxa guud ee arrimaha siyaasadda ee midowga Yurub Joseph Borrell uu sheegay in ay meel dhex taagan tahay arintii markalana meel kale laf isoo taagtay gaar ahaan heshiiskii JCPOA wuxuu sheegay in waxyaalo lagu soo dardaray ay muujinayso in heshiisku uusan suuragal noqon karin hadii aan laga saarin laakiin wali rajo wanaagsan ayuu ka muujiyay qadiyada si kastaba noqotaba dalalka reer Yurub dhanka kale waxay u muuqdaan inay la safteen dalka Greek war qoraal ay soo saareen waxay ka dhiidhiyeen waxay ugu yadeen hadalka colaadda iyo dheelada leh ee madaxweynaha dalka Turkigu uu soo saaray in uu muujinayo in dawladda dalka Turkigu ay damac ku jiro ku aadan jasiiradaha Aegean waxa ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub Peter Stano wuxuu ku tilmaamay in hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkigu uu u muuqday mid mas'uuliyadda dhaafsiisan si adaraadeedna arrinta labada dal ay u baahan tahay in ay joojiyaan dagaal iyo xasarad kasta dawladda Turkigu waxaan ku baaqanaa inay ka waantoodo in ay xaaladda ka aloosanto bariga badda Mediterranean-ka ayuu yiri Peter isagoo intaas ku daray inuu ka wakiil yahay madaxa guud ee arrimaha dibadda haddana ka hadlanay Mr. Joseph Borrell waxay arrintan u muuqataa in hadalada kicinta iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee kulkulul ay yihiin inaanan aqbali karin ayuu yiri loona baahan hadda la joojo ayuu hadalkiisa ku daray intaas kagama hadhayna wuxuu sheegay dalka Turkiga laga sugayo in ay la yimaadaan siyaasad muujinaysa in aagaasi laga dhigo de-escalation tensions wax loo yaqaan ama in xasarad hoos loo dhigo intaas wuxuu ku daray in dowladaha reer Yurub oo dhan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga tani waxay ka dhigan tahay in Turkiga dhinacna laga mistaxayo dhinacna looga gudiriyo laleeyahay hadda dagaal aadaan anana waa ku jirnay dhanka kalena wararka waxaa laga cadaadiyay shirkadaha dalalka ku buhubay ururka OPEC ee dhinaca dhaqaalaha saliidda wadamada ugu badan ee dunida ayaa waxa ay markii ugu horeysay awood dheeraad ah siiyeen wasiirka tabarta ee dalka boqortooyada Saudi Arabia Abdul Aziz bin Salman Al Saud waxayna siiyeen go'aan loogu yeeray markii ugu horeysay erey bixin la yaab leh oo la yeeray in uu ku aamineen inuu farageliyo suuqa goortu doono waxayna taas ka dhigan tahay maadaama mar walba wasiirada tabartu inay isku yimaadaan oo ay shir degdeg meel isugu yimaadaan intii la isugu imaalaha waxaa la sheegay in asaga laga dhigay oday go'aan ka gaara xasilinta suuqa oo hadii shidaalka la arko in uu sii xumaanayo isla markaba looga baahan yahay in uu suuqa uu kala gaaro isla markaana uu sida ugu dhaqsaha badan u soo fargeliyo tan waxay ka dhigan tahay in la jarayo ayaa la yiri 100,000 oo foosto oo maalinla ah sida wakaaladda wararka Reuters ay soo xigatay taasoo sii murjinaysa shidaalka adduunka in qiimihiisu cirka isku sii shareero si kale marka loo dhigo tani waxay doonayaan dalalka OPEC iyo waliba OPEC Plus oo ku jirta Ruushka iyo dalalka kale in ay muujinayso inay doonayaan inay ka fara qabsadaan maxay kale adduunka qaarihiisu u gadgadoomayo maanaal.